guddida dhaqaalaha golaha wakiilada somalilan oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku maraayay gobollada bariga somalilan oo soo gaadhay magaalada burco ayaa kulan si rasmi ah ula yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco. Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada u horkacayay guddoomiyahoodaasi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabahay ka wada hadleen xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco, iyagoona dhankooda ka jawaabay su-aale laga weydiiyey socdaalkooda. Hadda waxaanu joognaa burco xalay baanu soo galnay, annagoo guddiga dhaqaalaha qayb ka mid ah ay kormeer ku soo gaala bixisay magaalada berbera ama gobolka saaxil iyo gobolka burco togdheer. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa inaanu u kuurgalno xaaladaha maaliyadeed ee ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dalka soo gala oo saddex bilood maadaama ay dhammaatay u baahannahay inaan warbixin ka helno, kabacdina warbixintaas doorka dambe ee saddex biloodka dambe ama ka ugu dambeeya inaan kormeer labaad ku sameyno si aan u ogaanno in adruskii miisaaniyadda la gaadhay heerkii la rabay iyo in hoos laga dhacay iyo asbaabaha. Maantaba waxa weeye halkan shir baanu la qaadannay maayarka magaalada iyo xildhibaanada deegaanka burco. Waxay ay kula hadleen guddoomiyahana way noo sheegeen, halkana wixii tabashaa iyo waxyaabaha jira oo dhan wayna soo gaarsiiyeen, annaguna waanu ka qaadnay waanan u gaarsiinaynaa. Runtii waxay xaq u laheyna waa helayaan. Hadda imika mowduuca ugu muhiimsanee maanta socdaaba wuxuu yahay xeerkii 2002 2002 xeerkii lasoo saaray ee gobollada iyo degmooyinka ayaa waxaa hor yaalla golaha wakiilada sidaad ula socotaan. Dood adag weeye, xildhibaanadu oo dhan way ka qayb galeen sababtoo ah waa wax saameyn guud ku leh dalka oo dhan maadaama gobollada iyo degmooyinkii laga hadlayo. Insha allah wax lagu farxo ayay noqonaysaa. Wixii tabashooyin ee meesha jirana waa laga saarayaa runtii, ama waa la fagurayaa, oo wixii xaq loo leeyahay gobol walba iyo degmo walba way gaadhaysaa insha allah. Codad baa ka aamusteen baad tirin, laakiin codadka burco ka aamusteen mayd odhan. Cod burco laga aamusay anigu ma arag, waanan u hadallaa inta aanu hadli karayno. Waban ku dagaalana gacan baan isticmaala, wax kale iska daayo, itaal meel kasta hana dhigee. Marka reer burco haddaad tahay xildhibaan burco laga soo garanaysaa dhiiggiinuyrkulyaamoodaa kulalka maan la galowir dagaalka waan ku jiraaye, idina noo duceeya. Odaygan su-aashu ina weydiiyey horta anigu waa laga yaabaa toos inuu hadlay liyada burco lagaa soo doortay maxaa qabatay waa u eg tahay. Waxa weeyaan baabura cadcad iyo baabaruun madmadow ninba wuxuu yeelay horta wuu fuula cabashada tan burco. Horta gobolladu waa wada cabanayaan run haddaa doonayso, laakiin tan aynu joogna burco la yidhaaha waxaa la yidhaha waa caasimada labaad. Laakiin caasimada labaad inay tahay dee kama muuqatahay kamahe muuqato aana runba ku sheegaya tan kama adigaaba aragno kama hadashaana. Waxaan kaale waanu ka hadallaa hortaan waanu ka hadallaa ee waxaa su-aashaadu tahay oo nuudsa ahayd aa ka hadashay haddaa doontana maxaa qabateen. waxa weeye xukuumaddu anagu baarlamaan baanu noo waxaan xeddeji maarnaa xukuumad baa jirta, xukuumadda fulinta samaysa. Waxaanu soo jeedinno xukuumadda dhaqaaqeeda leh. Markii anagu aanu soo jeedinno ama waxaanu noqotaan golaha keenno xeerna samayno annaga halkaasay nagaga eg tahay in dowladdu wada shaqayso sida u tabantaabasa ayay qurux badan tahay. Laakiin haddaanu golo ahaan nahay xeerar nagu baaqdana ma jiraan noo dirteen, wixii girifgirife nagu baaqdana waa yar tahay. Mahad Cali Goodir, Star TV, burco.